دقدقاقيعيدا ayaa laga dareemayaa bariga gobolka Sanaag iyada oo bartilmaameedkuna uu yahay qabsashada magaalada Ceeri Gaabo. Qorshahan oo marar badan ay Soomaaliland fashilisay ayaanay weli ka quusan howlwadeenadii dabada ka riixay. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa natiijada ka soo bixi karta haddii ay magaalada Ceeri Gaabo ka bilaabanto colaadii? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Todobaadadii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo colaadeed ayaa laga dareemayay bariga gobolka Sanaag, iyadoo magaalada Ceeri Gaabona ay dad dhalinyaro ahi ka sameeyeen rabshado, kuwaasi oo intii badnayd xabsiga loo taxaabay. Badiba waayeelka iyo waxgaradka bariga Sanaag ayaa aaminsan in lagu wada deganaado nabadgelyo iyo heshiiskii hore ee ay deegaamada magaalada Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag wada degaa ku wada deganaayeen. Hase yeeshee, deegaanka bariga Sool oo ay u muuqato libintii lama filaanka ahayd ee ay ka gaadheen ciidamada Soomaaliland iyo magaalada Laascaanood sidii ay kula wareegeen, ayaa wada abaabul xooggan oo ay ku doonayaan inay isku ballaariyaan iyaga oo kaashanaya bariga Sanaag, waxaana ay ka filayaan magaalada Ceeri Gaabo inay ka gaadhaan libintii hore la mid ah. Ciidamo tiro yar oo bariga Sanaag iskaga soo duubay muuqaal ayaa si weyn baraha bulshada loogu baahiyey, kuwaasi oo sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo qabsan doonaan. Ceer Gaabo ayaa ah magaalo la wada dego xaqiiqa ahaan, hase yeeshee lagu kala badan yahay, waxaana ay ka muuqanaysaa maamulka iyo cidda haatan majaraha u haysa. Tanina waxay ka markhaati kacaysaa deegaamada doonaya inay qabsadaan ee la wareegaan sidii Laascaanood oo kale inay waayi karaan, maadaama oo aanay majoorati ku ahayn. Isku dhex jirka iyo wada deganaanta oo ah heshiis guurti ayaa ah waxa keliya ee uu Sanaag iyo Ceer Gaaboba ku wada deeqi karo dadka, balse haddii ay deegaamo doonaan inay isballaariyaan amase si faramaroorsiyo kula wareegaan maamulka deegaankaasi, ayaa laga faa'iidaa guuldarro xooggan oo aan haba yaraatee guuli ka dhalan karin. Balse jabhada Laascaanood la wareegtay muddada sanadka ahaatan gacanta ku haysa ayay Ceer Gaabona uga muuqataa libintii ay hore uga gaadheen ciidamada milatariga ah ee Soomaaliland, taasi oo aan marnaba macquul ahayn inay ka gaadhaan gobolka Sanaag iyo Ceeri Gaabo oo ah xaruntiisa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulada rabshadaha ee ka socda bariga Sanaag ayaa si weyn ay xukuumaddu isha ugu haysa. Ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya inay socdaan wadahadallo guurtida iyo waxgaradka reer Sanaag ah oo ay iskaga xakameynayaan amase iskaga moosayaan colaad ka qaraxda magaalada Ceeri Gaabo iyo guud ahaanba gobolkaasi, iyadoo guurtida dhinacyaduna ay hore heshiisyo uga lahaayeen cid kasta oo fadqalalo iyo nabadgelyo wada in gacan bira lagu qabto oo meel looga soo wada jeesto. Si kasta oo ay tahayba, doonista iyo dalbalaarsiga xulufada bariga Sool ayaa ah kuwa aan dhinacna u dhaafayn labada degmo ee ay majooratiga ku yihiin ee Taleex iyo Laascaanood.